madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa sheegay in khasaare uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Saciid Daniya ayaa intaas ku dareen oo socda halka lagu soo aftaray weerarku isla markaasina si buuxda uga warbixin doonaan marka la soo gabagabeeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hadalkan ka sheegay xilli maanta uu shir jiray ku qabtay magaalada Boosaaso halkaas oo ciidamada ka wadan halgalo kadib weerar shabaab ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso. Dagaalkan ayaa daba socday weerar xubno ka tirsan ururka shabaab ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xabsiga dhexe ee Boosaaso ay sii daayeen ilaa 400 maxbuus oo ku xiran xabsiga. Xabsigan waxa ku xiran xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo hore loogu riday xukuma kala duwan. Intooda badan ayay maamulka Puntland sheegeen in lagu qabtay dagaalada Puntland iyo Al-Shabaab dhexmaray sanadkii 2016. Waxaan u cadeynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed in Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas hirgalo, cid kasto ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay heli doonto. Waxaan kale ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jirayeen abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg. Muse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan Hisaar.